kale barnaamijka waxaan martay inooga sidaan horada kugu sheegaba Cabdiraxmaan Maxamed Cali Diini oo ah falanqeeye arrimaha Soomaaliya aad uga faalooda arrimaha Puntland ayuuna si gaar ah mataqaanaa wax inooga la wadaagi doona xaladihii ugu dambeeyay gaar ahaan waxaanu diiradda saaraynaa doorashooyinka Puntland ee aadka loo wada sugayo ee 8 bil kadib ka dhacaya Puntland oo ilaa imikan aan la xaqiijin karin nooca doorasho ay noqonayaan ma mid baarlamaanba ma mid dadku ay doorasho dadweyne ay u dareeraan cod iyo qof ah baa arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Cabdiraxmaan ku soo dhawaad barnaamijka aad baan ka mahadcelinayaa waqtiga. waa ku dhawaashin Cabdiraxmaan maadaama aad Puntland iyo Soomaaliya guud ahaanba aad ka faalooto oo marxaladooda aad wax ka qorto Puntland imikan doorasho ayaa la filayaa bilooyin soo socda inay ka qabsoonto oo aad u muuqato mid loogu hardami doono haddana shaki weyn baa ka jira nooca doorasho ee Puntland ka dhici doonta inkasta oo 2019 qorshaha la filayo ahaa inuu noqdo mid doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah xaaladdu halkee bay ku socotaa waslada tahay Xuseen Yuusuf Axmed Shiine waana kaaga mahadcelinayaa sida wacan oo quruxda badan oo aad ugu marti qaaday barnaamijkan sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo shaqaalaha telefishinka STN sidaan la socono Puntland waxaa kusoo wajahan doorashooyinkii madaxtinimada shantii sano oo mar baa la qabtaa sidaan la socono Puntland waxay ka mid tahay maamul goboleedyada dalka ka jira waana maamul goboleedkii ugu horeeyay dalka ka dhisma doorashooyinka sanadkan la filayo way ka duwanaan doonaan doorashooyinkii horey Puntland ugu dhici jiray marka loo eego dadka daneynaya siyaasadda oo u tartamaya madaxtinimada qaarkood shashaaciyeen oo hadda ololaha bilaabay iyo qaarkood weli aanan shaaca ka qaadin laakiin la filayo sanadkan doorashada waxay noqon doontaa mid ka duwan sidoo hore guud ahaan marka laga hadlayo doorashooyinka Puntland waxa ay ku dhisan yihiin qaab ay madaxweynaha waxaa soo doorto xildhibaano oo 66 xildhibaan ah xildhibaanadana waxaa soo magacaabo odayaal dhaqameedyada oo markii ay falanqeen iyo wada hadal ay la yeeshtaan beelaha xubinta xildhibaanka sanadka leh ayay sidaas ku soo baxaan markay soo baxaan kadibna si guud ayaa doorashooyinka ugu codayaan madaxweynaha ay dooranayaan sidaan la socono Puntland sanadii 2013 waxaa si weyn uga hana qaaday nidaamka xisbiyada oo xilligii madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo arintaas ay noqotay mid si weyn u saameysay qaabka nidaamka doorashooyinka la rabay in laga bedelo laakiin maysan dhicin ololihii ay ku soo galeen musharaxiintii hore iyo haatan marka la fiiriyo wax badan ayaa muuqdo sanadkan waxa is dhigi kartaa doorashada qaabka u dhaceyso humaag badan ayaa ku jiro laakiin humaagaasi xagee buu ku jiraa baa leeyahay madaxweynaha ka yahay hogaamiyaha Puntland madaxweyne Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ajandayaal badan ayaa u qorsheysan qaarkood hore waa loo soo bandhigay qaarkoodna waxa waay weli way qarsoon yihiin sidaan la socono guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland oo haatan gudoomiye u yahay Cabdiraxmaan Diriya Shuuqe horey guddigan waxaa gudoomiye ugu ahaa Axmed Kismaayo wariyay geeriyooda Allah naxariiste jannada Allah geeyo halkan ugu duceynaynaa guddiga doorashooyinka hadda shaqooyin badan ayay wadaan waxay leeyihiin sanadkan Puntland waxaan ka hirgelinaynaa doorashooyin cod iyo qof ah xisbiyada hadda iyo doorashooyinka qaabka u dhacayaan urur siyaasadeedka marka la fiiriyo iyo horey urur siyaasadeedyada iyo xisbiyada siyaasadeedda ka jiray Puntland marka la isbarbar dhigo waxa ku muuqanaya farqi weyn oo u dhaxeeyo tusaale yar haddii aan soo qaato nidaamkii xisbiyada uu hirgeliyay madaxweyne Faroole wuxuu ahaa mid waqti badan la geliyay wuxuu ahaa mid beesha caalamka gaar ahaan ururada daneeya dhaqaale badan ay ku bixiyeen xisbiyada waagaas la diiwaan geliyay waxay ahaayeen 6 xisbi waxaana ka mid ah Horseed Horcad Midnimo Wadajir Udad iyo PDP intaba marka la fiiriyo waxa ay xisbiyadaas iyo ururadaas xafiisyo ka foosteen gobolada Puntland ay ka kooban tahay waxa ay diiwaan gashteen taageerayaashooda waxa ay qabsadeen shirweynihii xisbi walba garow ay ku qabsaday waxaa la tababaray dadkii ka qaybgali lahaa doorashooyinka qaabka u dhacayso waxaa la diyaariyay qaabka u dhacayso golayaasha deegaanka
waxaa la diyaariyey wariyaashii iyo qaabkay usoo tabinayaan iyo nidaamka uu noqonayo habtabinta doorashooyinka iyo sida u dhacayso wax walba oo suuragal ka dhigi karo in la qabto doorashooyinkaasi cod iyo qof ah waa la hagaajiyey waana la diiwaan geliyey si fiican oo wanaagsan ayaana loo qabtay waagaas inkastoo carqalad dhacday magaalooyinka galgacyo iyo qardho ay ka jireen shaqaaqooyin ku aadan oo lagu diidan yahay xisbiyadaasi inay hore u socdaan marka laga reebo inta kale waxaas leedahay wax badan ayay kasoo baxeen shuruudihii la rabay in xisbiyadii la rabay inay soo buuxiyaan wax walba waa ay soo dhammaystirmeen laakiin ma aysan dhicin caqabado xagga maxaan ku dhahaa siyaasiyiin hore u jirta iyo dadweynaha qaar oo aanan fikirka macluumaadka qaabka u socota doorashooyinka u arkay in madaxweyne Frole oo rabo in mar kale uu ku soo laabto taasaa keentay caqabad meey inta kale marka la fiiriyo si wacan oo wanaagsan ayaa loo dhammaystiray hadda tan markaan usoo laabano ururada xisbiyada la diiwaan geliyey 3 bishii Maaj 2017 sanadkii tagay ayaa si rasmi ah guddiga doorashooyinka madaxa bannaan xarunta BDRC waxay ku qabteen shir waxayna sheegeen in la diiwaan geliyey oo hadda shahaadooyinka aqoonsiga ururada siyaasadeedka la siiyey ururada la siiyana waxaa ka mid ah ummadda garsoor ubax himilo iyo aran gudoomiyaha guddiga doorashooyinka hadda Cabdiraxmaan Shuuqe maalintaas waxa uu sheegay in si ku meel gaar ah shahaadooyinka loo siiyey wax badan la rabay in la qabto aanan la qaban isaga xitaa wuxuu muujiyey in suluug badan qaabka ay hadda u socdaan guddiga doorashooyinka guddiga doorashooyinkii hore iyo kan marka la fiiriyay kan hadda ururadii waa la diiwaan geliyey qaarkood si toos ah loo sheegay laakiin shuruudihii la rabay ma soo buuxin ilaa hadda ma jiro urur siyaasadeed ama urur xisbiyeed oo shirweynihii qabsaday tiradii taageerayaashiisa gobolada uu ku lahaa uu muujiyey degmooyinka sida loogu taageersan yahay ama banaanbaxyo lagu taageerayo ururkaasi ma aysan dhicin dhinacyadaas markaad ka eegto hay-addii taakuleyn jirtay iyo fanka ku bixi jirtay oo hadda aysan jirin oo qaarka hadda qaabka u shaqeeyaan guddiga doorashooyinka uu yahay mid humaag badan uu ka jiro oosan la filayn xitaa inay dhici karto doorasho cod iyo qof ah la ogyahay in gudoomiyihii guddiga doorashada oo Cabdiraxmaan Shuuqe ka horeeyay oo iscasilay oo hadda kadibna lagu soo bedelay Cabdiraxmaan marka caqabadaas marka aad fiiriso waxa ay muuqataa in sanadkan ay aad u adag tahay in doorasho qof iyo cod ah ee Puntland ay ka dhacdo waayahay laakiin xukuumaddan uu hogaamiyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxyaabihii doorashada ay ku gashay oo ay ballan qaaday waxaa ka mid ahaa in nidaamka asxaabta ay dhammaystiri doonto 2 sano ee u horeysaba arrintaasi ma ay dhicin hadda bilooyin baa ka dhimanba gebigeedba doorashadii muxuu ahaa welina xukuumaddu ma ay oran nidaamkii aanu ballan qaadnay waa uu fashilmay oo weli dabadii ka riixaysa waxay dhacaysaa doorasho qof iyo cod ah ma kula tahay muddooyinka bilaha ah ayaa ay ku qabsoomi kartaa doorasho cod iyo qof ah doorasho cod iyo qof inay dhacdo waxay u baahan tahay sanooyin badan in waqti la siiyo in loo diyaar garoobo lacagaha ku baxayo doorashooyinkaas in la meel looga hagaagay ay ku sugan tahay ama taalo dadka ka qayb geli lahaa iyo qaabka u dhaceyso iyo waxaas oo dhan waa in la diyaariyaa marka hadda la fiiriyo qaabka doorashada u dhaceyso iyo barnaamijka doorashooyinka la filayo in Puntland ay ka dhacaan arrinta xisbiyada marka la fiiriyo in qaabka noocaas ay u dhacaan aad u adag tahay xukuumadda talada hadda hayso oo madaxweyne Gaas madaxweyne u yahay 8 bilood ayaa ka dhiman waqtiga xilliga doorashada loogu talagalay in madaxweynaha xiga lagu doorto 8 bilood wax la qaban karo waa dareemi kartaa haddii aysan jirin qeyro gaar ah oo qeyro Japan haddaysan jirin waxa waaye wax kale ayaa imaan karo aniga waxaan isleeyahay qaabka ay hadda u dhaceyso doorashooyinka way ka duunaanaysaa horta qaabka hore ama qaabka hore ayay dib ugu laabanaysaa laakiin qaab xisbiye siyaasadeed inay qof iyo cod dhacaan ma suuragelayso xilligii Frole sidaan oo kale ayaa sanadkii ugu dambeeyay xukuumaddiisu diyaarisay doorasho cod iyo qof ah waqtigu markuu dhamaanayay oo isku dayday inay sanadiiq geyso goobo badan si dadku codkooda ay u dhiibtaan laakiin dad un baa ku dhintay markii la arkay in khasaaro
أو ماشي يالنا سيدا بالله هكي marka maslada arintan xukuumadda naftirkeeda hadaan ka fiirsan oo aan maanta ka tala bixin bilooyinkan inay hawshaas inay ku qabato inay isku daydo hadaan ka tala bixin masladahay sidii tii hore oo kale tahay dib un baa ka dhalanaya waxba ku qabsoomi maayaan shacabka Puntland wax badan ay og yihiin doorashooyinkii iyo qaabka xisbiyada loo wajahay 2013 xilligii madaxweyne Faroole xog badan iyo macluumaad badan ay ka haystaan waagaas dadka way u heelanayeen waana la soo dhaweeyay si wacan ayayna gobolada qaar xisbiyada ururada ugu howlgalayeen taageerayaashoodana banaanka isku muujinayeen wax cad oo qarsoon habeeraatay meeyeen banaanka ayay wax walba yaaleen marka hadda la fiiriyo qaabka hadda wacyigelinta dadka iyo qaabka ay wax u yihiin iyo qaabkii hore way kala duwan tahay hore waxay u soo ogaadeen in doorashooyinkii iyo xisbiyadii dadka loo sheegay inaan dhicin oo laablakac qaarkood maxaan ku dhahaa gobolada qaar laga sameeyay hadda marka la fiiriyo shacabka waxay aaminsan yihiin in hore looga soo fashilmay xisbiyada in suuragal ahayn in dib qof iyo cod handala Puntland doorashadeeda madaxtinimada sanadka dambe maxaan ku dhahaa ay u dhacdo qaabka ay filanayaan wax badan way ka duwan tahay sidii hore haddii marka hore lagu guuleysan lahaa hadda rajo badan ayaa dadka geli lahayd laakiin qaabka hore markii u dhacday qaabka loo fishiriyay siyaasiyiinta iyo nidaamka doorashada iyo qabaa'ilka iyo qaabka isku heesistaan iyo madaxtinimada markii la fiiriyo hadda aad ay u adag tahay in wax sidii hore si ka duwan inay dhacdo doorashada noocan maxaa hortaagan baa la is oran karayaa in Puntland doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo nidaamka Puntland 20 sano iyo madax la sii galaya maxaalada amaan baa hortaagan ma hoggaanka marka talada haya ma taqaan arintan cagta saaro oo aan raali ka ahayn moodayaasha dhaqanka ee maanta wax soo doortayaan ma taqaan ay sheegaya baaki lagu haysta xagee ka dhaqaaqi laadahay nidaam 20 sano madax la sii galaya in doorasho cod iyo qof laga hirgelin waayo oo wali ay Puntland ku sii sugnaato nidaamka qabiliga ah ee qabiilku wax ku qaybsanayaan in la hirgeliyo nidaam doorashooyin Soomaaliya laga hirgeliyo gaar ahaan Puntland laga hirgeliyo waxaan isleedahay waqti badan haddii la siiyo oo loo horo oo 4 sano madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas shaqada ugu badan haddii uu ka dhigi lahaa maanta waxaa la isdhihi lahaa rajo badan ayaa la qabin lahaa madaxweynaha waxyaabaha doorashada ku soo gala waxaa ka mid ahayd oo ballanqaadyada uu sameeyey in doorasho sanadka dambe gaarsiinaya qof iyo cod xilligii la rabay shaqadan in la qabto lama qaban waqti ku filan ilaa hadda ma muuqdo marka waxyaabaha keenayo in mar walba ay dib u dhacda keeno waxa kamid ah ballanqaadka iyo ololaha qof walba oo musharax marka uu soo galo shaqada laga sugayo ee la rabo inuu qabto oo ololaha ku soo galo toos uma aadayo oo ka waweecanaya taasa keenaysa marka in dib u dhac mar walba uu yimaado Puntland waa la ogyahay in ku dhow 20 sano ayay maamul goboleed ay tahay oo nidaamka dawliga oo dhan u dhameystiran yahay min gobol ilaa iyo degmo dhinac walba way ka duwan tahay gobolada kale dalka marka loo fiiriyo nidaam iyo system muuqdo oo cad ayaa ka jira handal caqabadaha in ay dhacdo nidaam xisbi ah ama nidaam doorashooyin cod iyo qof aanay aad u adag tahay waxa adeega keenayo dadka qaar uma diyaarsana in ay doorashooyinkaasi ay dhacaan tusaale madaxtinimada marka la soo gelayo ololaha doorashooyinka musharaxiinta kale waxyaabaha ay ballan qaadaan iyo marka ay xilka ku guuleystaan waxa u dhaxeeyo farqi baa u dhaxeeyo farqigaasna waxa waaye hadallada ay sheegayaan ololaha markay ku jiraan iyo xafiiska markii ay ku guuleystaan madaxtinimada oo xafiiska saa u fariisto shaqooyin kale iyo howlo kale ayuu ku mashquulayaa sanad walbana sanadka ugu dambeeya xilli walba waxa imaanayo marka in la yiraahdo waxa la qabanayaa doorashooyin qof iyo cod ah dadka iyo shacabkana waxa lagu mashquulinayaa inay doorashooyin dhacayso doorashooyin aanan loo diyaar garoobin doorashooyin aanan waqti la siinin inay dhacaanna mar walba fashilka ugu weyn waxaa keena madaxda markaa talada hayso waayahay arrimaha doorashooyinka intaa haddaynu uga nimaano baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliyaba waxay ayaan dhawaatay isku raaceen go'aan ah in shirkadda DP World Imaaraadka laga leeyahay dalka laga saaro guud ahaan meelaha ay heshiisyada la gashay ee dalka ka midka ay ka howlgalaysana waxa kamid ahaa dekada Boosaaso iyo dekada Berbera
arrinta berbera way iska caddahay oo wixii federaalku ay ka yidhahdeen wixii Somaliland ay ka tiriba way caddahay boosaaso lama soo hadal qaadin Puntland kama hadal federaalkuna carabka kuma u dhufan laakiinse si guud go'aanku wuxuu u quseynayay guud ahaan dalka Puntlandna wali way ka aamusan tahay inkasta oo golaha wasiiradu shir ay yeesheen arrintaas ay ku soo hadal qaadeen toddobaadii la soo dhaafay walow ay yiraahdeen dib ayaa go'aan rasmi ah laga soo saari doona marka ma la soo oran karayaa aamusnaanta Puntland waxay qayb ka tahay federaalka ayay la go'aan tahay ma lagu fasiran karayaa arrinta DP World waa xaalad culayskeeda leh marka laga hadlayo madaxweyne gaas maanta shir jaraa'id ayuu ku qabtay boosaaso in badan arrimaha imaaraadka ayuu ka hadlay DP World markii la maqlo isla markiiba waxaa qofka shakhsiga bini'aadanka ee Soomaaliga ah waxaa ku soo dhacayo in arrinta imaaraadka in laga hadlayo DP World horta haddaan dib ugu laabto waa shirkad dhanka dekedaha iyo dhismaheeda iyo maamulkeeda qaabilsan waxaana iska leh imaaraadka waana shirkad u qaabilsan dhankaas shirkadda magac ahaan waxay huban tahay magaca shirkadeed laakiin maamulkeeda iyo qaabka ay heshiisyada u gasho iyo qaabka ay u shaqeyso marka la fiiriyo waa qaab nidaam dawli ah camal ay u shaqeysaa DP World Soomaaliya kuma horeysa inay ka shaqeyso hore waxay ugu soo shaqeysay Tunisia waxay ugu soo shaqeystay Yemen waxay ugu soo shaqeysay Djibouti intaba dalalkaas markii dib loo fiiriyo iyo qaabka ay u soo maamuleen dekedahooda iyo qaabka ay ugu soo shaqeeyeen wax wanaag oo ku soo dhamaaday ilaa hadda ma jirto Djibouti ay ugu sokeyso waa xiriirka way soo kala jirteen dalkaasna waa laga soo faaruujiyey maalintii Djibouti xiriirkooda go'aanay kadibna Soomaaliya ayay dib ugu soo laabteen Somaliland ay heshiis la galeen dekeda Berbera iyo dekeda Boosaaso dekeda Boosaaso shirkadda DP World hadda kuma qorno magaceeda shirkadda maamulayso shirkad kale oo subcontract ka qaadato ayaa maamulayso dekeda Boosaaso shacabka Soomaaliyeed horta waa inay mid ogaadaan DP World marka laga hadlayo ma waxay rabtaa inay deked noo dhisto mise waxay rabtaa in dekedaha Soomaaliya ay maamusho heshiiskeeda marka dib u fiiriso waxaa qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ay maamulayaan dekedaha dalka Soomaaliya marka la dhahayo deked ayay maamulayaan iyo marka la dhahayo dekeda ay dhisayaan laba qayb ay kala yihiin haddii rabaan in deked la dhiso dhul ku habboon dekedo in Soomaaliya laga dhiso ayaa jiro waa la siin lahaa laakiin DP World diyaar uma ahan inay dekedo cusub Soomaaliya ka dhisto laakiin waxay rabaan inay maamulaan dekedaha dalka Soomaaliya ay leedahay taasaa keenaysa marka in caqabada oo marka hore la isla fahmin qaabka maamul iyo qaabka u shaqeynaysa DP World haddana soo laabto go'aanka dowladda federaalka iyo baarlamaanka federaalkaba oo dalka ugu mamnuucay inay ka shaqeyso shirkadaasi caqabad adagaba ka dhalatay waa tii aad aragtay in baarlamaankii oo buuq badan ka dhashay gudoomiyihii baarlamaanka ugu dambeyn maxamed sheekh cusmaan jawaari oo ku dhawaaqay inuu isaga tagay iska casilay xilka gudoomiyaha Puntland weli kama hadlan run waaye qaabka ay dowladda federaalka u wajahday DP World way ka gaabsatay marka DP World go'aankeeda ama Somaliland ama Puntland si guud ay u saameeyay waana tan hadda keentay in imaaraadkii shaqaalihii tababarada ciidamada ka joogay Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho ka baxeen magaalada Boosaaso ay shaqaalihii tababarada iyo intii ugu muhiimsanayna ay ka baxeen oo magaalada Boosaaso ee laborkooda lagu qabsaday qaarkood oo in la yiri waa la baaraa ilaa ma baaraa xitaa khilaaf halka ka dhacay marka guud ahaan go'aanka dowladda federaalka ayaa moodaa inuu xoogeystay go'aankaasna ee Puntland qaadatay laakiin aysan ka hadlin weli isla go'aanada ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli ku guda jirnaaye dhanka ciidamada waxay soo saartay dowladdu dhawaan go'aan ah inay la wareegayso dhammaan ciidamada imaaraadku gacanta ku hayo ee Soomaalida ah 12 Abriil ayay already waa la soo dhaafay go'aankaasi markuu sida yahay meelaha uu saameyn doono waxa kamid ah Puntland ciidanka badda ee Puntland ee amaanka badaha oo xisaabsan oo dhanna waa gebigii waa ciidan imaaraadku tababarkooga iyo qarashkooga iyo gacan ku hayntoodaba uu leeyahay arrintaas saameyn caynkee ah ayay ku yeelan kartaa Puntland mas'ala laga yaabaa haddii federaalku la wareego ciidamadaas
in ciidamadaas tayadooda iyo waxqabadkooda hoos dhac ku yimaado dhanka ciidanka marka laga hadlayo federaalka Soomaaliya waa la socotaa iyo ciidankeeda oo dhan ayaa waxa uu baahan yahay kaalmo imaaraadka 2014 wixii ka dambeeyay ayuu koonfurta Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho tababarada ciidamada ka bilaabay laakiin Puntland muddo dhowr sano ah ayuu tababaraya ciidamada badda Puntland ciidamadaasna markaad fiiriso qaabka ay u tayeysan yihiin iyo qaabka ay u howlgalaan waa ciidamo aad u wanaagsan tababar fiican qaatay shaqooyinka fiicanna ka qabto xeebaha Puntland wax badan waxay la dagaalameen burcad badeedii anigu waxaan isleeyahay go-aanka dowladda federaalka ay qaadatay kulley go-aan aad u culus waaye dowladda ayaa laga rabaa sidai u maareyn lahayd ciidamadani iyo qaabka loo wajahayo haddii aad dhahday dowladda federaalka ma kaafinaysa mushaaraadka dhinacaas marka laga eego iyo tashiilaadka u baahan yihiin ciidankaasi aaday u adag tahay in dowladda federaalka hadda ciidanka mushaarkiisa ay siiso marka waxaa maleynaya aniga in wadamo kale oo saaxiibada Soomaaliya way badan yihiin in la kaashto ciidamadaasi si aysan hadda inaan dib dambo tababar dambe oo kale iyo waqti badan intii dib kale loo soo celin lahaa in hadda meesha lagu sii hayo dowladda kale loo raadiyo sidaasna mushaarkooda lagu siiyo sidaasna ay ugu sii socdaan maadaama xiriirka dowladda federaalka iyo imaaraadka aad u xumaaday aysan jirin hadda waa waan diblomaasiyad lagu xalinayo aysan jirin hadda go-aan rasmi oo hadda la leeyahay imaaraadkii howlihiisii annaga dib ugu laabanaynaa ee go-aanka dowladda ay qaadatay aad aragtay oo aad u adag yahay waxaas oo dhan marka la fiiriyo waxa waaye Soomaaliya mar walba waxay ku dhex luntaa dowladda kale is haysto madaxda dowladda federaalkana go-aanada ay qaadanayaan waxaa moodaa in dhinacla uu ku silaysan yahay hadda khilaafka imaaraadka oo kale ama khiliijka oo kale marka laga hadlayo arrinta qadar iyo oo si gaar lagu noqday oo xayiraad la saaray Soomaaliya saameyn ku yeeshay waxaa jira wadamo kale oo ka aamusan oo dhexaad ka noqday iyo sida Soomaaliya oo kale ah lama haysto marka Soomaaliya waxa loo haysto waxa la leeyahay waa dowlad yar oo aanan awood lahayn marka in imaaraadka ku qasbo rabaa danihiisa iyo arrimihiisa oo ku fushto marka taasa keenaysa mar walba caqabadan ciidamada in iska taagnaadaan marka Soomaaliya ciidamadeeda haddii dowladda federaalka mushaarka iyo dhaqaalaha yeesho toos u siin lahayd xitaa dhibka ka jira Soomaaliya kama isan jirleen marka ani hadda hal midan ku talinayaa ciidamada imaaraadka oo tababaraya ama ha joogaan magaalada Muqdisho ama Boosaaso ha joogaan haddii hadda la dayaco dhibaato weyn ayaa imaanayso dhibaatadaas ku waxay saameynaysaa bulshada ay saameynaysaa ciidamadaas waxay ku soo laabanayaan bulshada ku soo laabanayaan marka hore waxay haysteen meel ay mushaar ka qaataan meel ay seexdaan meel ay ku tababartaan meel ay noloshooda ku dabartaan laakiin hadda waxaas oo dhan way go'ayaan dib wax ugu soo laabanayaan bulshada markay ku soo laabtaan culays ay imaanaya culays markuu yimaadana waxa laga yaabaa amni xumo inay keento amni xumo haday keentana bulshada dhibaato ay ku noqonaysaa marka waxaas oo dhan intiisan dhicin in laga sii fikiro in maskax saliim ah ciidankaasi qaabka loo habeyn lahaa qaabka loo wajihin lahaa qaabka loo maareyn lahaa laga sii fikiro lagana shaqeeyo way anaga u marayna gunaanadkii barnaamijkeena bandhiga daawadayaal intii gadaal nooga soo biirtay barnaamijka waxaa marti inoogu ah Cabdiraxmaan Maxamed Cali Diini oo ah falanqeeyaha arrimaha Soomaaliya waxaan uga hadlaynaa xaaladaha Puntland gunaanadkii barnaamijka ayaan maraynaa Puntland iyo Somaliland waxa ka dhex taagan arrin haddaba u muuqata in waxay Soomaalidu oran jireen fano ole fari kama qodna oo in muddo ah taagan oo aan welina xal loo helin oo ku saabsan arrimaha xadka gaar ahaan gobolada Sool Sanaag iyo Cayn oo labada dhinacba ay sheeganayaan mid walba anuu nidaamkayga hoos imaanayo oo goboladan ay ka tirsan yihiin leh waxaad moodaa sanadka ka dambeeya in arrimaha xasaasi ay ka dhalanayaan ama deegaan hor leh ama meel hor leh la isku qabsanayo mataqaana hadda mushkilada soo korortay sanadkii hore dabiiqadiisa waxa kamid ahaa deegaan la yiraahdo Tukaraq oo gareewadu wax ka yar 80 kilomitir u jira oo ay Soomaaliland la wareegtay arrintaas aad bay xasaasiyad u keentay Puntland waxay sheegtay inaanay faraha ka laaban doonin Somaliland waxay sheegtay inaanay ka hakan doonin ama aanay ka waaban doonin ilaa ay ka gaarayso xadka ay ugu yeertay mid uu dhigay gumeystihii Ingiriiska meeshu ku eg yahay oo waliba Tukaraqda hadda dhinaca gareew ka soo jirta arrinta mushkiladeedu waa mid soo jiraan hadda u muuqata dowladda federaalka inta mushkilooyinka ay taagnaa dalka Soomaaliya dowladda federaalkuna welina xal rasmi ah uma ay keenin labada dhinac ay isku hayeen welina xal kama ay gaarin maxaa mushkilada halka lagu xalin karayaa dadka talooyin qaar ay soo jeedinayaan qaarkood waxay leeyihiin waxa haboon in bulshada ku nool saddexda gobol ee Sool Sanaag iyo Cayn leeyahay in ismaamul loo sameeyo mataqaan
qaar waxay leeyihiin war Somaliland hadda inta badan gacanta ku dhigtay iyada loo daayay mataqan qaar waxay leeyihiin war Puntland dadku isir ahaan inta badan ay ka soo jeedaan Puntland hal hoos geeyay nidaamkooda marka arrimahaas ayaa ku xeeran marka laga tago mushkilada laba dhinac kala taagan maxaa xal u noqon karaya is leedahay halka xalka intaan u gudbin deegaanka Tuqarraq horta waxaan rabaa inaan wax yar macluumaad ka bixiyo sanadadii ugu dambeeyay waxaa base ku lahaa ciidamada Puntland waana barta kala qaybiso Somaliland iyo Puntland halkaas waxaa lagu qaaday jiray cashuura lagu qaadi jiray gawaarida xagga ka imaanayso iyo kuwa halkan ka baxaya dhan waa lagu hubin jiray horta deegaanka Tuqarraq marka laga hadlayo Garowe wuxuu u jiraa 70 kilomitir u jiraa 8 January 2017 ayaana ciidamada Somaliland ay ku soo duuleen halkaas ay qabsadeen markan gadaal ugu laabto muran dhuleedka gobolka Sool wuxuu soo bilaabay 2007 waagaas wixii ka dambeeyay aagaas waxay ahayd aag oo inta badan muran ka taagan yahay murankaas wuxuu inta badan soo shacbaxaa marka ugu dambeyso doorashooyin la filayo inay dhacaan doorashooyinka hadba dhinac walba loo eego ololaha doorashooyinka qaarkood musharaxiintu waxay ku galaan in ilaa laascaanood dib loo soo celinayo gacanta Puntland lagu soo celinayo madaxweynaha Puntland Cabdulle Maxamed Cali Gaas ballan qaadadiisa ayay ka mid ahayd laascaanood faataxa kuma bixin faataxan laguma soo celinayo yiri dagaal inkastoo dhibaatooyinkiisa iyo culeyskiisa uu leeyahay handale doorashooyinka marka la galayo musharaxiinta qaabka u haldayaan oo kala marka la fiiriyo aad ugu duwan tahay iyo qaabka beer la xafsiga ay shacabku u sameynayaan muran dhuleedka ka taagan gobolka Sool waa dhibaato culeyskeeda leh aniga waxaan ku qiyaasaa arrin siyaasadeed inay inta badan waxaan ku dhahaa loo saariyo waxaana taa u leeyahay shacabka ka soo jeeda ama siyaasiyiinta ka soo jeedo gobolkaasi Puntland siyaasiyiin ay ugu jirta Somaliland siyaasiyiin ay ku leeyihiin marka ayaga waxaa la rabaa marka hore inay horta go'aan qaataan dhinaca ay raacayaan inay ka tashadaan ayahooda maadaama uu yahay dagaalkan oo inta badan saameynayo dadka gobolka degan deegaanka hadda dhibaatada ka taaganta Tuqarraqne waa culeyskiisu leeyahay labada dhinacna ciidankoodii waxa waaye xuduuda ay wada geeyeen dagaalka doo dhacane culeyska iyo dhibaatadiisa ayuu leeyahay ani waxaan u arkaa qaabka xalka murankaani looga bixin karo horta xuduudan waa xuduud beeneed waxaa sameeyey gumeystihii ayaa sameeyey Soomaaliya marka la fiiriyo qaabka gobolada u kala qaybiyay Somaliland iyo xuduud waagi la sameeynayo kale waa xuduud oo dadkii walaalihii ahaa oo gobolka isla degan oo ehel iyo qaraabo la yahay oo aad la isugu dhow yahay ayaa markii hore la kala jaray markaan waxay la tahay dadka deegaanka inay go'aan qaataan in ay ka tashadaan ayahooda iyo mustaqbalkooda go'aanna ka gaaraan halka ay raacayaan Puntland raacina mise laascaanood maxaan ku dhahaa gobolka Sool ama Somaliland ayaan raacina waa inay go'aan qaataan inta ay go'aan ka qaadanaynin oo siyaasiyiintoodu u horboodayaan dhinacyada Somaliland iyo Puntland u kala galayaan oo xilil ay ka raadsanayaan dadkoodana dhibaatada kama baxayaan xuduudana mar walba saana dhibaato ugu taagnaanaysa sanad walba doorashooyin marka la keeno ololaha laga dhiganayaa nin musharaxna uu kusoo baxayaa sidaasna waxay u ahaanaysaa mid culeyskeeda iska leh oo sida u taagnaato aamusnaanta dowladda federaalkana maxaa lagu macneyn karayaa dowladda federaalka tahay iyadaaba culeys haystaa arrimahan inay ka hadasho oo si dhexdhexaad uga hadashana weli maysan dhicin war-saxaafadeedka ka soo saartana waxay ku sheegtay in nabadda laga shaqeeyo labada dhinacna ay u fiican tahay in nabadgelyada iyo ammaanka ay haystaan la xoojiyo sida ogtahay Puntland iyo Somaliland marka loo fiiriyo gobolada dalka waa labada qayb ay aadkii ugu wanaagsan dhanka maxaan ku dhahaa amniga maamulka iyo horumarka marka Somaliland iyo Puntland oo gobolada dalka inay ku daydaan la rabin maanta in khilaafkan iyo dagaalkan saansaanta colaadeed laga dareemayeen horta waa nasiib darro aad u weyn dowladda federaalka
culayskeeda haysto siyaasadeeda iyo qaabka iyo muranka ayada dhexdeeda ayaaba kasoo bixi weysay war-saxaafadeed kooban inay kasoo saartay go-aan rasmi ahne ma aysan ka qaadan marka waxay diideysaa in arrimahan ay sii dhex gasho oo howlo kale iyo culaysyo kale kusoo furmadaan aad u mahadsan tahay daawadayaal inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka bandhiga ee telefishinka STN